in loo mahadceliyo oo la taageero. Wasiirka hadduu u mahadsan yahay, waxaan markan u yeerayaa qaar ka tirsan dadkii loogu talagalay ama sharaf ahaan kaga qayb qaadanaya in hadiyadda ay doonsiiyaan kooxdan ay noqon doonto koox wax badan ka qaban doonta kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa Abwaanad Dhoofo Khaliif Siyaad. Waxaan sidoo kale u yeerayaa madaxweynaha Mareyk State Mudane Dayib Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba sidoo kale wasiirka iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug iyana halkan ayaa laga doonayaa, qiimo badan yahay, waxaa laga soo iibiyey Canada. Fartuun Axmed Saal, Fartuun Birimo oo soo dhowda xayir mudan wasiir. Maamulaheeda amaba tababaraheeda waa maamulaheeda waxaa la yidhaahdaa Saciid Ibraahim Saciid Baashe. Waxaa la guddoonsiinayaa ammaaneydka wasiirka waxbarashada iyo sportiga Mudane Burhaan. Sidoo kale waxaa loo yeerayaa Xuseen Isna, waxa uu ku magac dheer yahay Libaax magaciisa dabcan, waana tababaraha kooxda. Fadlan Xuseen, ina soo gaar adigoo raalli ah. Sidoo kale waxaan u yeerayaa inta kale ka hartay kooxda waxaa ugu horeeya Maxamed Cali Cirroole, waa kabtanka kooxda. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Shariif Maxamed Xuseen, waa ninka caawinaya kabtanka, waa kabtan ku-xigeenka kooxda. Cirro, waxaa guddoonsiinayaa wasiirka iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Qof waliba la guddoonsiiyey hadiyadda fadla yuusa tagin. Sidoo kale Shariif Maxamed Xuseen, waxaa guddoonsiinayaa wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaan sidoo kale u yeerayaa Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Basley, dabcan kooxda ayuu ka mid yahay isna. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim, waa barafuun aad u carfaa malena. Fadlan soo gaara. Sidoo kale waxaan u yeerayaa
شعيب محمد حسين ديابي بس لي وحق دونسين دونا مدحوينها مام القبلات الصوماليات مريك ومضانا طيب برفونا وحق دونسين يا أبوانا دقيمها بدن أبوانا طوفا Okay, diabin waxa gudoonsiinaya een gudoomiyaha dhalinyarada galmudug mudane Abukar Barre Waxaan sidoo kale u yeerayaa Ahmed Ibrahim waxa uu ku magac dheer yahay yare yare fadlan soo gaar sidoo kale Aadan Abdullahi Gabaad isnaha soo gaar kooxda uu ka mid yahay Hassan Mahmud Aadan Gududu, kooxda ayuu ka mid yahay. Okay, ahmiirana waxaa gudoonsiinaya wasiirka iskaashiga caalamiga. Dabcan kalena wasiirka Sportiga ayaa gudoonsii doonaa inay soo gaaraa Hassan Maxamed Aadan Gududo, Hassan Ibrahim Kassano, Ahmed Hussein Osoble, Abdikarim Ali Bilay, Abdiqani Abdulle Timo, Abdullahi Sada, Koryare iyo Sharaf oo loo yaqaan isna Sharaf. موقد إذا جاء نعرس أخون هجرته ما ينا واجوك ذا هاي إن إن إذا جاء وحاقدون سينيا إن وزيركا إسكاشيك عالميكا إذا جاء عيارتك يور إن واحد عيار أدوحد waxaan filayaa in aan cadrada aad ka heli kartaan goobaha TV-da ciyaariyaha lama maahan ayay boosi boosi ay sharaf saf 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 markaan u wareejinayaa wasiirka waxbarashada iyo sportiga dowlad goboleedka gal mudug mudana ibraahim mudana burhaan warsame isaga ayaa gudoonsiinaya koobkan aadka qiimaha badan dabcan kooxda gudoomaysa dabcan kooxo badan ayay ka soo badiyaan kooxdu waxaana ay muujiyeen awooddooda ku aadan inay wax ku guuleysan karaan bal ha yimaado kabtanka kooxda maxamed cali si loo gudoonsiiyo koobka wasiirka ayaan ku wasiirka ayaan ku wareejinayaa sacabkana wasiirka ha loogu deeqo sacabka lacag baa laga dhigay hadduu lacag yahay hala yaree shilimaad leh ayaa wasiirka ku wareejinayaa waa tahay aad u mahadsantihiin waxaan mahadcelinaa waddanka Kenya ugu soo dhaweeyey inaan dhiganno ama aan ku qabsanno waddankooda xafladda aadka iyo aadka u qaaliga ee aan u talagalay sanad guradii shanaad galmudug asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin hal mar waxaan fursad siinaynaa dhalinyarada ciyaarta ciyaartay si ay goobta sawiraysa ka qaadaan kadibna waxaa noo bilaaban doonto khudbadihii aan ugu talagalay munaasabadda lagu maamuusayo shan guradii ka soo wareegta markii la aasaasay maamul goboleedka galmudug
صعبك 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 ما هو هذه المسيرة لين هذه أي